waxaan leeyahay ku quuso quraanka ku quuso waan leeyahay ku quuso quraanka ku quuso dadkani waa dad walaal ah waa dad ehel ah waa dad xigta ah ninka maanta isla kale qoqobow ku quuso waan leeyahay nabiyada maxamed sallallahu calayhi wasallam madasha sharafta badan salaadiinta iyo waxgaradka iyo ergooyinka shirka fadhiya waxaan ku salaamayaa ugu horrayn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaadtaasoo xambaarsan qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa runtii farxad weyn bay inoo tahay sharaf weyn bay inoo tahay ilaahay waana ku mahadsan ummahadda iska leh isugu keenkeeday madashan shirweynaha beelaha garxajiis oo aynu maanta ku sugannay xelitaankiisii hadday tahay ergooyinka iyo hadday tahay salaadiinta somalilayn ee galbeed iyo bariba isaga yimid aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa goor dambaynu joognaa ilaahay baa mahad iskale marka ugu horraysa mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa beelweynta garxajis ee inagu soo maamuusay inagu soo sharfay walaalahoodii daraf ilaa daraf inaynu kala soo qayb galno ummaddii soomaalilan oo dhan qoorweynteedii dhaqankeedii iyo waxgaradkeedii isugu yeedhay si aynu ula aragno ula dacaamino ula dhadhamino wixii ay ka soo saareen midhihii shirweynihii muddada dheer u soo socday ama faq ha noqdo ama shirku furitaankiisa ha noqdo arrimihii ay noo hayeen isla maanta halkani noogu soo bandhigay xidhitaankii shirka kan marka ugu horraysa beelweynta garxajiis oo walaalahayi ah oo dhiigayagii ah oo ehelkayagii ah oo xigtadayeedii ah oo aan wada dhalannay yacnii marnaba shaki nagama gelin in ay xarago ka tegayaan marnaba gobonimadooda iyo xaragadooda wax sahwiyoo naga galay haba yaraatee waftigayagii ma jirto horena sidaa mujaahidnaga weyne iyo caligurayo u sheegeen wadahadal fara badan iyo kulamo badan baan la soo qaadanay maanta waxaanu leenahay toddobadaa qodob waad asiibteen waananu qaadanay oo waanu soo dhoweynaynaa waa guul iyo gobonnimo u soo hoytay somalilan ninka dareenka qabay shirkan inay wax kale ka soo baxayay yeelkadiisa ninka meelaha ka hawaawlay yeelkadiisa waxa weeyaan marnaba arrintaasi madmadow nagama gelin ilaa xalay ilaa habeen hore oo aanu intaa shirar duceedadu noo socdeen shiishkaanu ku haynay in warkaa maanta somalilan gudiya dibadba ka farxinaya uu ka soo baxayana sida qoraxdu nooga caddaa lajeclo weyn baa ka muuqata waxa ka muuqda sharaf baa ka muuqda gobonnimaa ka muuqata halkaa haddaan kaga tago qodobadii waxaa jira dhaqamo inagu soo kornay baa jira oo dadka walaalaha isku xoqa waxaan leeyahay ku quuso quraanka ku quuso waan leeyahay ku quuso quraanka ku quuso dadkani waa dad walaala ah waa dad ehel ah waa dad xigta ah ninka maanta isla kale qoqobow ku quuso baan leeyahay geeri mooye geedi ay ku kala tegayaan ma jirto mar walbana guushu waa la jirtaayo waa isku qalbi waa isku dhiig waa isku nolol waa isku jiidh nin kasta oo kale qoqobayeena waxaan leeyahay ka naxow nafta waa maanta arrimaha halkaa ka soo baxay
كنحو نفت وابر لنا هذه ريشك صحاقتهاي وامد هذه سومالي ليتهاي وامد قد يدينو وامد هميلا دينو وامد من نمو يا من نمو يا ولاتشير يا اسكاشي يا ولالتينيما يا قول بشركة لنا شركة نوحونا لقول ولاتشير يا اسكاشي يا من نمو وحيتاي قضب كالي وأنا سلاي هاي أفكار بقول حبنتي أفكار ولا لاكو بقول حبنا والله شيء إلى هذا على هالك يستعجلني وحنا محمد عليه الصلاة والسلام ولا لك هدو قر لي هاي لو هي لي وقرب قل هدو قر لي هاي لقوا وعنا هاي سلطان كي مدحوينه سنة أطهي سومالي لان أردن arintii anaga iyo odayaasha habar awl iyo dhaqanka iyo mujaahidiintu baan ka dhawaaqnay ee ku sheegnay qaladkiisa ee aan ku cadeeyneen ku dhawaaqnay oo maanta meel walba ku duubanay nin walbana wax laga rabaa bari ka maalin in ay sunno u noqoto Soomaaliland oo walaalkii hadduu qaldan yahay inuu qabto ina kiisa hadduu qaldan yahay inuu qabto haddii laga gardaran yahayna wax ka uu yidhi uu raaco waxaan qabaa beelaha maanta sharafan ee sharafta weyn ee walaalahayga ah 1988kii May salaadii baa ku goysay halka oo saxiix lahaa ilaa in xariis shan ka waraabay een talkana dhibaato badan baa loo soo maray een halka hadaan uga sii dhawaado horaan u cadeyno oo adii lagu sheegana waa la sheelaa hadii lagu sheelana waa la sheegaa taasi waa lagu wada dhagsan yahay mar labaad waxaan ku celinaynaa oo sida mujaahid Cali Guuray carabka ku dhuftay Allahu bid billahi kariim waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan yani ku soo gabagabeynayaa ama aan ku soo murtiyeynayaa hadalkayga walaaltinimada iyo sharafta iyo shacaylkeena khusuusan beerweyta garhajis iyo habar awalo mayd maxaa u dambeeyey baa lagiya kaa la sii sido shalay farxaddii aan ugu soo dhaweynayseen yacni arrintii milgada lahayd ee ugu soo dhaweynayseen soo dhaweyntii waxay inagaga dhintay oo inaga geeriyooday Sultan Axmed baa inaga geeriyooday ilaahay naxariis shanaa ka waraabay taas waxay muujinaysaa meesha jaamkii ka dhacay bay muujinaysaa iscaylkeena muujinaysaa walaaltinimadeena muujinaysaa kalgacaylkeena muujinaysaa xalay waa lagu quustay oo yacni ummadani inay u diir ka tahay ba halka ka muuqata ilaahay naxariis shanaa ka waraabay waxaan ku soo afeerayaa oo yacni ku soo afeerayaa waa intaas oo aynu gala sii dhawaano go'aamada gaar baan ka haynaynaa oo albalan qaadaynaa waa ku dul taagnaanaynaa meel kastay nala gelaysaba shiishkaan ku haynaynaa waxaanu ka noqonaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inaanu gaar garayno halka meel kastoo ay galaan aanu ka daba galno ayaan balan qaadaynaa waxaan ku soo gabagabeynayaa duco ballaaran waxyeeli dambe dambigeena Allah dhaafo dambigii waalidkeena Allah dhaafo dambiga dambana Allah inaga hayo raxmad xeer qaba shirka lagu roob leh Allah inoo shubo raxmad xeer qaba Allah inoo shubo nabadgelyada Allah inoo adkeeyo nabadgelyada Allah inoo adkeeyo tawfiiqdana Allah inoo waafajiyo tawfiiqdana Allah inoo waafajiyo guul iyo gobonimo shirki ku dhamaaday guusha gobonimo Allah ay loo gunto intaasi ee ducadaas ku soo khatibaya waxa laakiin sa aan yare ilaawi oo aan soo dhaafay qodob oranaya beelaha sharfan ee daraf ila daraf waxa lagu baahad celinayna sida yacni ballaaran ee mar walba oo uu sharacayo loo garab istaago beelaha iyo dhaqanka ay maanta Soomaali dheer nahay oo kabaanta halkan aanu fadhinaa
in isaa isugu duubnaano midnimadeenii wadajirkana ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.